shirkadda isgaarsiinta Telesom Group waxay tacsi tiraanyala u diraysaa ehelkii, qaraabadii, qarankii iyo ummadda Soomaaliland iyo dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Telesom geeridii ku timi alla naxariistii jannaha ugu deeqay guddoomiye Maxamed Yuusuf Alloore uu ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaana Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii, qarankii iyo shacabka Soomaaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa Telesom.